أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة سوحنمي أعلن سيدة ميديا وصوحنمة تلاذا أخذ بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي وراركي وقدم بي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو دم عصن إن وزيرا قاركو دو حلقة قادو كواسي أو تاقر سن مدح وينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجي سلام مركاسي نسكو شاندين حوقن أو سميو سيدو كالوار أي شيء يا إن لور ربا مشرح مدح وينا وإمن ككامي ده ميدوغا مشرحين تمعارات كإن وزير حوقن لغا ديغو وررك نغا سوغار يا حفيز كرئيس الوزراء سوماليا يا شيخ يا ان حلاي لغا دريمي دداقاق يا حوغ له او كوسابسن اسبدل كدعي حفيز كرئيس الوزراء محمد حسين روبلي اسلام مركاسنا او دمعسن يحي انو اسكو شاندين حوغن او سميو اسكو شاندين تا غولها وزيرادا قار ايا لا سو تبينيا اني جيري دونان ايادو وزيرادا قار خيلكودا اي واي دونان وررك يا شيخ يا ان وزيرو تا اغدو مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو اي سورغل تحي ان خيلكودا اي وايان ايادو تاسي اي عقبت سي غلين كارتو arinta dhexdhexaadinta laga dhaxwado Roble iyo madaxweyne waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale musharax madaxweyne oo ka mid ahaa dhinacyada madaxtinimada Soomaaliya raadinaya ayaa laga yaabaa in xil culus loo magacaabo hay'adaha dawladda Soomaaliya midkood si uu ula shaqeeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble si kastaba ha ahaatee waxaa laga warsiyay xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble iyo wasiirada xilkooda waayay doona iyo kuwa la isku bedelayo wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doona wixii halkaas ka dhaca dina akal raisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kula kulmay xubnaha gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka wuxuuna ka dhageystay warbixin ku aadan waxa uga qabsomay doorashooyinka dalka ka socda raisul wasaaraha ayaa gudiga kula dardaarmay inay dardar geliyaan kaalinta ugu aadan qabsomida doorashooyinka sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Roble gudiga ayaa raisul wasaaraha ugu warbixiyay howlaha u qabsomay ilaa hadda iyo sida ay uga go'an tahay in hawsha ay u xil saaran yihiin ay u gutaan si waafaqsan habraaca gudiga ee xal u helida cabashooyinka soo ifbaxaya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska raisul wasaare Roble raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gudiga kula dardaarmay in ay waajibaadkooda ka saaran xalinta khilaafaad ku saabsan doorashooyinka u gutaan si hufan oo cadaalad ah raisul wasaaraha ayaa adkeeyay muhiimadda uu gudiga ugu fadhiyo hanaanka hufnaanta doorashada maadaama ay iyagu yihiin kuwii kala saari lahaa wax walbo khilaaf ka dhasha doorashada bulshada ugu fadhido in ay cadaalad u wada sameeyaan ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska Roble ka soo baxay gudigan oo kaalintiisu tahay inuu xaliyo khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka ka socda dalka ayaa horay u kor joogteeyay doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay magaalooyinka Kismaayo Baydhabo Garowe Dhuusamareeb iyo Jowhar 28-ka bishan oo maanta ku beegan waxaa teendhada afisyone ee magaalada Muqdisho ka bilaaban doona doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliland taasi oo gudiga xalinta khilaafaadka laga doonayo inuu xaliyo wixii cabasho ahi ee ka yimaada doorashada 11-ka kursi ee gobolada Waqooyi si kastaba ha ahaatee lama oga in ay maanta wax isbedeli karaan amaba ay baaqan doonaan doorashada gobolada Waqooyi fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media assalaamu alaykum calansida media waa idin salaamay waxaan idinku bogaadinaa sida wanaagsan oo dadka ra'yigiina soo dhiibta oo tiraadeen aniga waxaan leeyahay ilaahayow dalka iyo dadka mid u daneeya rabbiyow oo ducaysan rabbiyow noo keen ilaahayow wixii qaswadana naga qabo ilaahayow rabbiyow raxmaanow inta qaswadayaasha xaq tusuxan xaq u dhimanayna rabbiyow naga qabo ilaahayow rabbiyow raxmaanow madaxweyne caadil ah iyo dad wanaagsan oo dalkan iyo dadkan hoggaamiya rabbiyow u keen ilaahayow rabbiyow raxmaanow waxaan leeyahay soomaaliya hala ducaysto ilaahay ha loo noqdo ha la ducaysto ducadaanaga maqanaan ducaysanaan ilaahay u noqono mid kastoo noo yimaada qoortu noo galaaye ilaahu mid fiican oo wanaagsan rabbiyow noo keen ilaahayow rabbiyow raxmaanow dadkayaga iyo dalkayaga wadankayaga wadan nabada ka dhig rabbiyow raxmaanow ana waxaan soo jeedin laa ha la ducaysto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamay dhalinyarta iyo waayeelka iyo walaalaha ka shaqeeya dhammaan calansida media waan salaamay magacaygu waa maxamed iman aadan ku nool jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan caasimadda hargeysa anigu qodoban baan leeyahay aan leeyahay reer muqdisho gorgortanku maanta wuxuu ku dulfulan yahay iyo dagaalku waa reer muqdisho waana ayaan daro dhibtan reer muqdisho inay qabsato waana ayaan daro raggii dadkii sidaa loog yahay usoo dhaweeyey inuu maanta Farmaajo usaa ka yeelo waa ayaan daro waxa weeye markaa waxaan leeyahay anigu mid un baan leeyahay haynala talyo walaalahayow kolley dad walaalahayatiin anay gaar baad igu taallaan dagaalku Farmaajo warkiisu cad yahay
وعادي هوركس فرماشو وايو أقل قل ما هوا وح معقول أنا ما هوا مدح وينسى كل رقم عالم كلام أرق واركنسيا بروك دري كي أنا كنا حسوقي أسيلوجي هنوجي سي أدبلوجي هنسو مرجي كانوا كدري هذا كم كان الله يرحمه يشوفه شخصنا تدم قاطه قبل ما يدينيه لكن شخصيات بنا يدينيه السلام عليكم مجيء جوا داهر محمود عمر جوجو نيروبي كينيا أنا جوا حنلاقي هاي فرماجو إن له شيءه ما بحس تبغى حلو له شيءه صابطة تاريخ 8 مرتين بشي فبراير 6 أو حيوك تم بس ما رحتني ماذا أو دستوري جاه ما أنت wax oo dhaama ma jiraan martaha sheekh maxmuud iyo sheekh shareef iyo madaxdi ka horreys wax oo dhaama ma jiraan taas wuxuu sii dheer yahay oo ku fashilmay hoggaaminta wadanka Soomaaliya 4 sano gudahooda wuxuu sameey kari waayay doorashadii loo diray oo qof iyo cod ahayd wuxuu sameey kari waayay tii kalento dad banaad oo hore u soo dhigay ee martaha sheekh maxmuud aniga waxaan leeyahay ya farmaajo wax oo heesto oo sharciyada ma jiraan xamarna dagaal uu galiyay dagaalka oo galiya dartiis ah waxa uu xool lagu wareejiyay maartay rooble lagu wareejiyay xilki iyo doorashadii iyo amnigi lagu wareejiyay farmaajo waxa waya sidisa dhanba doofar ma daahiray dhan Soomaalida ya sidada dhanba farmaajo hadii uu la heshiinayo rooble ya waa inuu kula heshiiyo farmaajo saw rabo amniga haqaato doorashada haqaato maartay kiiska ikraan iyo maartay si kasta wax kasta ha isku darsado farmaajo ay yihiin rooble asiga xilgarsiina asiga doorashada gacanta ku haayo asiga wax kasto maanta ay dadka Soomaalida ay ka sugaayaan waxa laga rabaa rooble inuu si daacadnimo ah si wanaagsan sida uu istaagsan yahay uu istaagsanaado umada Soomaaliyeed gaarsiiyane doorasho xur iyo xalaal ah ma aha doorasho ay gacanta ku haayaan farmaajo iyo Faadi Yasiin haday gacanta ku qabtaan xaraan ay noqone umada dagaal ma lama horan waayo aan qone ana waxaan leeyahay rooblo shala adoo farmaajo la jiro a farmaajo laga adkaaday maanta adoo farmaajo la jirin dhaqaalihi ka jiray wax kasta ka jiray xoolaha dadweynaha ka celiyay wax oo qaadi kara ma jiraan wax oo haya ma jiraan cid u dagaalaysa ma jirto inta yaro si qabyaalada oo keenay maartay garbaharay iyo maartay meelii ay deganayeen qabiilkiisa oo keenay kuma dagaali karaan xamar insha Allah taala waxaan ka rajaynayaa roobla inuu istaago xaqqa umada reer Muqdisho oo dhibaateysan. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ala sida media wasfuk salaamayna 14 boqolka quraanka hadaan fi artay ka dhiban madaxweynaha raisul wasaaraha waxa qaldan madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya mudaxilaadkiisa lamaada hortooda wuxuu ka cadeeyay madaxweynaha raisul wasaaraha inaan ku wareejiyay amniga doorashooyinka iyo amniga qaranka marka 199 waxaanu aragnay inuu qaldan yahay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya xilliba Xasan Farimbi baa sheegay waa loo tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya ma tanaasulay baa la yiri marka fiira Soomaaliya in lagu dilo maahay madaxweynaha farmaajo ka tagmaayo arkayda aniga kulli waxaanu ku suganahay magacayga waxa leeyahay Axmed Maxaadan waxa ku suganahay degmada Baargal Assalaamu Alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wayna salaamay Riyad Cali Sidee guudahantii wayna salaamay saaxiibeyaal aniga waxa la yiraahdaa Khalid Aadam Khalid Soomaali waxaan joogaa gobolka Jubada hadii aan fikirkii ka dhiibto waxaan oran lahaa qodobka koowaad ee laga hadlo mudan waxa weeye dawladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed madaxweyne maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan oo hadda xilka dhamaaday ma danbu u yahay mise dan oo ma aha hadda joogtaankiisa maadaama uu xilka dhamaaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiin taasaga sidoo wuxuu wado ma danbay u tahay dalka iyo dadka mise waxa dan u ahaa hadda xaaladan ku suganahay intaas oo runtii waxa fiicnaan lahayd in aan weydiino yaani ummada Soomaaliyeed aan u bandhigno inay is weydiiyaan waxaan inta markan kasoo laabtaan aad iyo aad inagu aamanayaa qolada Riyad Cali Sidee oo runtii intii aan arkay oo social media intan ku jiray aad inagu geertin dadka in aad dadka aad fikir u furteen ah inay dadku hadlaan dadku inta badan Soomaalida way cubursan tahay meelo wax lagu qabto goobo ay ku hadlaan ma haystaan taawad ku amaanantiin waxaan oran lahaa anigu fikirkayga madaxweynaha waxa uu qurux badnaan lahayd ummada Soomaaliyeed aad bay u soo dhaweysay aad baa loogu sacbatumay wuxuu helay nasiib aysan helin in badan oo madax ahaa uu ka horreysay
nasiibkii uu helay waxaan leeyahay si buuxda muunsan ooga soo bixin ummadda Soomaaliyeed si ay ugu sacbatuntay muunsan oo ugu adeegin baan isleeyahay ama dhiishi ay u cugeen caanaheedii muunsan ku lisin baan leeyahay saa darteed madaxweynaha waxaa qurux badnaan lahayd hadda xilkii soo dhammaaday xilka xilka dhammaaday inuu meesha iskaga tagaa qurux badnaan lahayd qodobka laba hilmaamka waxaa weeye gabadha hadda khilaafku ka bilowday gabadha dhiiggeeda in la raadiyo oo cid kasoo lugta la soo gasho ma garanaysaa lagu qaado asagaba ha ahaato ama cid kale ha ahaatee waa shay muqadasaa weye shay muqadasaa weye waxaana wax laga xumaadaa ninkii aanu calanlulay ee aanu sidii ogadgeyiga soomaaliyeed meel kaste laga bilaabo yacni ma garanaysaa soomaaligii heerada hawaas joogay iyo kii tanariifa joogay inta u dhexaysa soomaaliya ay uu calan waday in uu gabadh soomaaliyeed maanta uu duudsiiyo yacni dhiiggeedii iyo waxa weeye xuquuqdeedii yacni ma garanaysaa insaaniga ahayd ree calan sidaad baa inii salaam hayaa hala garab istaagaan leeyahay ummadda soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed hala garab istaago ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay toosa oo hurdada ka kaca oo garab istaaga xaqa iyo dadka soomaaliyeed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waana igu soo salaamaya gobolka gada dhammaan ummadda soomaaliyeed waan salaamaya meel walba ood joogtiin dowladda soomaaliyeed waa hambalaynayaa madaxweyne cabdullaahi farmaajo kuraysa wasiirada kuraysa shacabka dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda soomaaliya waxaan leeyahay soomaaliya cadow badan ay leedahay sida kenya imaaraadka carabta rag badan jawaasiis baan u jeega muqdisho raggaas waxaa ka mid ninkan la karilaayo roobla oo shalay la keenay cabdiraxmaan cabdishakuur deni tigre axmed madoowe tigre ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay madoowe mucaaradkan askaarka mucaaradnimo wax hadday lagu qaada waxaa ku qaadi lahay axmed madoowe axmed dameer madoowe ku qaadi lahay hadda waxuu ku xanuunsan yahay dalka jarmal ilaahay nagula soo celiya farmaaj guuleysa alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka difkeed waa salaamayaa calansida midio wiilasha ka shaqeeya ee dadka soo gaarsiiya warka salaanka difkeed waxaan leeyahay horta xaqa shayga xaqa la yidhaa iyo xaq darro meel ma wada galaan waxaa waaye farmaajo iyo kayre waxa laysku heesto waxaa u badan gabadhaan dhiiggeeda gabadhaa dhiiggeeda dadkii galana dad badan oo gabadhaan ka badan ay dileen laakiin wax kula xisaabtamay ma jirin marka ilaahay xaqa haddii madaxa looga fadhiisto ma juhu ka dhaqdhaqaaqaa farmaajo wax badanuu dulleeyey wax badanuu qarbudo wax badanuu halleeyey wax badanuu dadka weji kala tusoo wejigiisa saxda aan ahayn laakiin ilaahay waa ka shife wixii aad qarsato banaankay iskeenaan iyadoon qofna soo bixin waa xaqa gabadhii dadki ay la shaqeynaysa ee intay wadeen ay dileen ay al-shabaab ku sheegeen ee al-shabaab tiri ma dilin hadduu ra-iisul wasaaruhu yidhi cadaalad ha la siiyo gabadhaa ma ku qaldanyi cadaaladdu ma wax qaladahaa weligeen ma sharci darro iyo waxaan ku jiraynaa burbur iyo rafaad iyo lugooyo iyo xaqoo la aaso boqol qofoodaa la dilay oon meelna loo raacan marka haddii ilaahay gabadhan uu soo burburiyey xaqeedii maxaa loo diidanyay bal qiyaas farmaajo waa madaxa meel ka sarreysa la salaaxa mala waa madaxweynihii waddanka muxuu cadaaladda u diidaa waa quman yahay ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku quman yahay asigaba ha ahaato qofti kulug yeelata maxkamad ha la saaro waa runtii maxaa diya loo qaadanaa maxaa loo duugaa ninka qofka gabadhaas dila dad badan oo dila dad badan laakiin xaqi aa banaanka keena yaa hadduu asiga noqdo hadduu fahad noqdo hadduu faray noqdo waa isla shaqeeyan waa gruub madaxweynuhuna waa og yahay gabadhaan dadka dilay iyo sababta loo dilay wuu ku fadhiyaa cadaaladda wuxuu uu hortaagan yahay yaa waa nafsadiisa ma ahan inuu fahad u danaynaayo ay kula noqonin ma ahan inuu qof kale u danaynaayo asigay kulug yeelanaysaa asigay kulug yeelanaysaa leannoo boqol qalada uu sameeyey oo lagu qabsan oon la dhihin maxay ahaayeen intuu shala wadana isaga kaana dhigo maantana naqarbuda oo dadkii laynooyaa marka halala xisaabtamo waxaan raacsanahay ra-iisul wasaaraha waxaana ku raacsanahay xaqa
فرماجنا وكسو هرجيدا حق او دوغا هن وكسو هرجيدا يا اسلانا ما هن قرد الرو حدا اوهي لسو يا نينك ما انت اوهي لنا ايه قبدي سي قباني اما قبدي سو طيب اشي قباني قفت حق كفر دي ستنا الهي والسعودية سرنا وكل مي وكي كتنا وكلا ايه كنت ماض مرك حق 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 محكمة دا الله جراني دقائش تو اوغو هدادا حلقة خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتة دلك